السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضمان أخيارتا إن عين الله وقتي وعن ونكسن إن وويلكين عند مجيد كي يجين الكيسي عند مجيد كينا إن أخياري ما أنت بساعة أركيدان ودوك حنجوقنا قوفف قديني لي أنا أصحابك لين وقش ضمتاي إن وحاوي واسكا باشالينا سوران سكر جلينا هادو حيلة فديو يلي دهايا نور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما انتو وحاوي قيلة دوقة وحاوي وحارف تعون وحارف وحاوي عيار نغمية دوق سعطة نانتظة ولا السقضة ورحال الباشالة وحاوي أصحابك اللي جوبتو يا وحالينا هني الباشالة مانت هذي ما مدي شغنيو انا ام عيار الله هو الدعوة ذا بسا وحكا المصمع لو هاكو عيار مايو saw wala labadeen wax ka soo harnay meeshaas oo wax ma dheeli karin indhaale ka soo daawanay hadda meel gaar aan joognaa anaga geedan ska hoos fadhina aniga waxaan hooshanta marka ninkaan hooshanta aqyaarta kale waxa way iska dhanteenuyeen nuru ragal xaq leh saw warra galar taxso baashaalan waxa way feedback ino salaam aan arkina anaga waxa way waxaan dhan saac bood bood magal karnay saaxiib waxa way qodbaan soo dukun marka wax staan meeshaan iskiinasta saa ma fahanteena fila iyo veeri laakiin wax walba isku day waad waxa isku diibayd ma saacad dhaaw lagu qoslaa war aniga hadda isku day waxa wax kala noqonay baa marku aan laysana kurontay dadkaas waxaad ku caadaday hadda bud buday ma aniga tawarteena ma dhama saacad bud bud dadka aniga hilib waxa waayay kaluuna cunaa marka dad waxa waayay saa ma shaal kara marka aniga waxa waad tawartas bini ama yaali wallahi jow iska macaan iska joognaa geel iyo waxa waayay doog iyo anta ku wareegay maxaa kale la saacad kan wax badan waa lagu soo sheegay dayniile wax leh waa lagaga soo sheegay maad waxa kale leedahay dayniile waa jugna saacad wax dayn doon waxa tagay yaaban tarax ya meel kasta ka shidan laakiin waxa iman inuu loo ya iska macquul ah laakiin dar salaam waa dama meesha la wado soo diib mar u dhaayo waxa way kistada ku baaqanay dadada nadiif bay laakiin iyo mid ku diira saacad mid ku diira ba dibka naga soo raaci ina imaano soo naga ficneen ina meel kale iska aadna horta riyo dadkan war kama hayaan anaga waa soo lugayni waxa way borg li aanahay waa dadku aan la waxa dadkan dadkii wadada ku soo mareen miyaha safar ay soo galeen marka waxa way wasaaradda naga muuqato maray kartin waxa way waa alxamdulillaah dayni maanta aan noo horays mu ora qiyaare ninkan horta ninkan soo sir waay wuxuu yiri dadel inta waay soo baxne waxa way baawur iyo mooto walba si noo moodeedi dadkan oo dadan ugu soo barteen marka hal saac kadib meesha aan imaanay waxa la taagan yahay kuwa dadan ku soo marnay kuwa waa horta aniga nin muusirin aniga nin muusirin aniga nin muusirin ilaan dad lugaha ma weyn ugu sirtanayo anaga reer baanay maala dad waxaan ka kabsan karnayo hadda caawa caawa sariirta ugu dul dhacno saddex maal afar maal ku jiifeena idiga iga roon baxo waa saliid iyo aniga marna aniga wax saliid iyo marna xitaa malaan waxa waa meesha isku turtay leesnaan waa aan ilaahay saaxiib ninkan iyo niijeen waxas wax jirmaan anaga le soo lugaynay wax oo mintaqana soo lugayn laaymaan waana muuqataa anigaas hadda si rambo ogyaal oo boostra soo gashta anaa wad ka fiican baxooga waraani boorkiya indhaan ninka dhiga min soo fiiri kara xitaa ninkan boqol sano muu dhifraay dhiidiin laakiin saaxiibo ninka saliid loo marayaa waa labadiin saliid cid loo marnaa ma jirta laakiin waxa waa khiyaarta kale naga maqan laga yaabay inaa waa xiroodana laga yaabay muragas saaxiibo laakiin ragal midna ugu fiican saaxiibno anaga waxa waa iska soo fariisan geedan iska fariisan laakiin waa qarab doontina iga qarab dan maxaa bilaash ma loo dheelaaday way qarab weyn ma jiro meesha waxa dan sina jirwa magloosa qabac ka jacda magloosa markasta oo bood bood kaada bad waxa wax leh ka go'meen isla taaday ma yahay sax waay laakiin maxaa waa sheeko walba ku bilaabataa meel ka bilaabataa ragaas waxa waay dheeli ka bilaabaraan baash waxa waay kadib waxa waay labadeen leen la warabno ragaas dad leen la warabaan ragaas waa waay isoo kulayna ma leeda ragaas dad leen la warabaan anaga laakiin waxa waay labadeen leen la warabno lugti dheerad aniga idin isugu ma yahay haska laabtaan ilaa caawa sabdi waay kulan kala ma jiro manta kulan xaali waa marka aan waxaan leeyahay ragaa sheegistaay saddex saddex la isla laabtaan ayaanag faa'iido badan faa'iido u hayaan because of xaalin jamcayad baa la soo dhaafay saa kulankan kulankiis kale waa adigu wax baa raadsi kartaa laakiin janis waxa waaye wallahi ruwaade aqyaara horta falo gaane maanta nooga shidan tahay sidaasa waxa waa u wada daaqoonaa annagii geela daaqoona maanta waa soo soconaynaa waxa waa sawiraan iska geel geel rabnaa waa iska baashaan rabnaa kadib waxa waa
وكنا وكنا لا إله إلا الله محمد رسول الله جيت كنا عرورة تانيو وكنا إيه قبل هذه مركب جيت كنا إيه قبل إيه قبل هاي مركب بس بكرة ده يا هلا أنت إنسان يا وكنا جيت كنا جيت كويس حد كنا بودرو بود بكرة بود هي بود تال على وين هوس هوس إيه قبل باص قبل باص قف كنا أفر باص إن أغيرت وكنا ركنا هذه صوتي ركنا سجلنا ما أنت عبور إيه وين كركوي لي واحدة قف ما تحكي ما أنت قف كذيني ليش يا دينا قال جدود قال عاد إيشك قاعد قال الله أنا سوق على طاحة وتوش كأي قاعدين يدعم غلنيهم. شاكين المقال كعصبة العكاسية شاكين والله العصبة
فلوكن أقول يا راد مربي هواي واسكسو في بكيسينا ميل على الجوا ميل خلاه ولوش ولا دليا ولا صغير لقي أصحاب تمان هواي كيو سحب وقف وناس قف وقصيل ده يا هواي تد بدنو حط إلا قادو بعنا حافظين لقيو بعنا جيران هواي برلاتا مركب تد كسو إسقين تد كسو إسقين مركب معالا يا ركبت بتر بعوم حصلتين الحاج بعو أنا ما أريد بعو يا الله بعو يا الله هذا النوع ما يحسب ما يساعد بدأ يشتغل تنام هذا أم عن الله لودها أم عن ها أم عن الله لودها لكن هذه ما دام أساعد كين أتى وحاجر مكسين ما يعرف كيف قلت مكتة أنا ما قالوا قف تاجروا نكام ما قالوا قف تاجروا قف ما قالوا قف تاجروا بعو وين هيك هذيك ساعة مقاس بعو أشياء ما قال معانو أسكاد أنا ولا فروت وين خلصت هاي بس هاي كتير خليفة نرمع ولا ميدير ولا إيش بعرفتي ميدير ولا إيش ممكن يشك معنا مخلوق ساق وانا ساق ساق معو والله مكتة معو ملبكو كترى هرت معو هرت يلا ساعة ولا لا معو ملبكو كترى مرق هذه عواي أنا قاعد ملبكو مدة مستعد معو كترى مرق مردم بكي معو خب مخلوق ولا ربع شو مخلص أنا يمكن مرق ساعة ياله ماشي أنا مسكين قلت بيسين أنا ورك أغياري مرق وكاسة أنا جيو رجعن عبساق معك اللي داي فيديو قدرت مع اللي داي إني في جنرال كأي تمام جنرال كأعد تكين انت بحرن وسلام انت انسى سبسكرايب كريلو لايك شير انا صعد انا احسن مع روبلنا فلوغان فلوغا حقا يا روبلنا يا انقو سوى كلا اكيرتا ونكا بلعوز من هذا عبد الله وعدين سبسكرايب صار درتين درتين اه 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 اه